gudoomiyaha aqalka sare iyo wasiirka dhalinyarada dowladda soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan loogu ducaynayay allah u naxariisay abwaan maxamuud cabdulaahi ciise sagob oo lagu qabtay magaalada muqdisho wasiirka warfaafinta dowladda federaalka soomaaliya ayaa waajibaad shaqo la saxiixday agaasi muwaaxadyada wasaaradda kaas oo ay ku jiraan halbeegyada tubaha xukuumadda wasiirka batroolka dowladda federaalka soomaaliya ayaa dalka holland kulamo la xidhiida horumarinta iyo soo saarista shidaalka dalka kula qaatay hay-ada caalami ah oo shidaalka qaabisan dalka ethoobiya ayaa laga jaray isgaarsiinta internetka xilli dowladdu la tacaalayso afgembi fashilmay oo ka dhacay gobolka amxaarada gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya iyo wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda soomaaliya ayaa magaalada muqdisho waxay u qayb galeen kulan loogu tacsiyeynayay allah u naxariistay abwaan maxamuud cabdulaahi ciise sankub wariyaheena maxamed nuur shariifka ayaa faahfaahinaya warkaas gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya cabdixaashi cabdulaahi wasiirka wasaaradda dhalinyarada isboortiga khadiije maxamed diiri ayaa markii ay gaareen guryaha hoblada waaberi ex fiore waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey madaxda hoblada waaberi la taliyaha wasiirka warfaafinta dhinaca horumarinta iyo isku xirka kooxaha qaranka maxamed xasan barrow abwaano iyo xubno ka socday golaha abwaanada gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada isboortiga waxa ay kulan ducaa la qaateen ehelada iyo abwaano ay aada isugu dhowaayeen allah u naxariistee abwaan maxamuud cabdulaahi ciise sangub kulanka ducada ayaa waxaa ka hadlay abwaan xirsi dhuux gudoomiye ku-xigeenka golaha abwaanada agaasimaha warfaafinta madaxtooyada cabdinuur maxamed axmed iyo maarayaha golaha murtida iyo madadaalada maxamed abuukar axmed maada waxa ayna sheegeen in allah u naxariistay abwaan singub uu ka tegay keet sugaan inaan wax walba maadaama uu horay hobollada waaberi uga mid ahaa inaan wax walba gudahoodii ku samayno inaan isticmaalno qalabkoodii inaan isticmaalno xaruntoodii inaan isticmaalno saliyadoodii inaan isticmaalno gogoshoodii hobollada waaberi aad baan uga mahadcelinaynaa arrintaas oo abwaankuna uu ka mid ahaa abwaanada u badanoo hadda golaha abwaanaduna ay waaberi xubna ka yihiin dareen qaran si loo abuuro waddaniyad si loo abuurana meelaha loo maro waa fanka fanka haddaan lasoo noolaynna dadnimadii iyo damiirka ummadda soomaaliyeed lama soo celin karo waxa lagu soo celin karo waa murtida iyo fanka soomaaliyeed runtii waxaan aada uga xunnahay dhammaanteenba inaana ka qayb gelin aaskiisa waan xasuusan doonaa taariikhdiisii iyo waxtarkiisii iyo fikradihiisii waana ku shaqayn doonaa haddaanu nahay bahda waaberi iyo dhammaan fanaaniinta soomaaliyeed wixii uu naga tegay abwaan sangub mar kale waxaan leeyahay jannadii firdaws allah ka waraabiyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada isboortiga khadiije maxamed diiri ayaa ka hadashay sugaanta abwaanka waxay tahay in qiime u leeyihiin dalka taariikhda u qormaysa dalkana waxay tahay 13 dhalinyaro maalintaas ma aysan aqoonta maanta la leeyahay fursadaha maanta la heli karo walaalkeen waxa uu nooga tegay dhaxalkii ah waa inaan la daadin oo dhagaha dadka soomaaliyeed wacyigelin ay u noqoto ajar iyo xasanaad allah ka siiyo intuu dadkan gubaabiyey dal jacaylkiisii wadani jacaylkiisii ummad jacaylkiisii ilaahay ha ugu naxariisto gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya cabdixaashi cabdulaahi ayaa ugu dambeyntii sheegay in abwaan maxamuud cabdulaahi ciise sangub uu shacabka soomaaliyeed uga tegay keed sugaaneed oo laga faa'iidaysan karo wuxuu ahaa abwaan soomaaliyeed oo soomaaliya oo dhan iyo caalamkaba caan ka ahaa oo la yaqaanay ayuu ahaa laakiin kullu man calayha faanin wayabqaa waji rabbika duljalaali waalikraam yacnii ilaahay un baan dhimanaynin laakiin qof kasta oo bini aadmihii iyo cid waliba way dhimanaysaa oon aan la ahayn marka wuu dhintay sanku laakiin taariikhdaa sheegaysa abwaan maxamuud cabdulaahi ciise sangub ayaa maalintii jimcaha lagu aasay magaalada jigjiga maxamed nuur maxamed shariifka warbaahinta qaranka muqdisho dowladda federaalka soomaaliya ayaa bilowday wejiga labaad ee dib u habeynta ciidamada xoogga dalka tallaabadaas ayaa qayb waxay ka tahay qorshe sare loogu qaadayo
tayada ciidamada taliyaha ciidanka xugga dalka Soomaaliya jiraana daahir aadir cilmi naqashe ayaa telefishinka qaranka u faafahiyay qoshaas xukuumadu sida horeba ogteen aad horeba ogeydeen waxay go'aansatay in dibaabayn lagu sameeyo dhammaan ciidamada qalab sida gaar ahaan ciidanka xugga dalka Soomaaliya tirakoobkii hore ee la sameeyey qaybtiisii hore way dhammaatay aad iyo aad baa loogu guuleystay bunjirka waxay laga gaaray waxa in la tirakoobo ciidanka qof kasta oo ciidanka xugga dalka Soomaaliya ka tirsanna uu maro biometric uu maro loo sameeyo account tirakoob rasmi oo account nin walba uu ku mushaar qaato account halkii uu awal mushaar gacanta lagu sii jiray kaasna uu ka dhammaaday ciidanka xugga dalka Soomaaliya nin kastoo ciidan ka tirsan waxaa maanta uu leeyahay account loogu soo shubo account qaybta hore saasay ku dhammaatay waxaa hadda bilaabaynaa mashruuca qaybtiisa labaad dib u habaynta qaybtiisa labaad oo kow laba ujeedo leh ujeedada ugu horeysa oo koowaad ay tahay in lagu qiimeeyo dadkii ciidankii la tirakoobay iyo meelihii la tirakoobay in la xaqiijiyo nin walba in laga helo meeshii lagu tirakoobay unless uu uga maqan yahay uga maqan yahay sababo mucayana ciidanku waa ciidan dagaal ku jira sababo mucayana uu la ogyahay taliyo u ogyahay uu ku maqan yahay in marka nin walba laga helo meeshiisa qaybta labaad in la tirakoobo ama la xaqiijiyo ama la ogaado xaaladda ciidanka degan meeshaas uu ku sugan yahay xero la-aanta ciidanku xero la-aan bay u badan yihiin teenooyin wey waxay degan yihiin marka in la xaqiijiyo sidii xero loogu samayn lahaa sidii loogu kala horumarin lahaa xeryaha meelahaasay u kala muhiimsan yihiin meelaha caafimaadkii biyihii iyo wax walba sidii loogu samayn lahaa in mataqaanasa lasoo xaqiijiyo oo lasoo tirakoobo iyo sida loo kala priority lagu kala horumarin lahaa oo mashruuca labaad qaybtiisaas u bilaaban lahaa nin kastoo marka taliyaha ciidanka xugga dalka Soomaaliya xil baa ka saaran taliyaasha taliyaasha ololka taliyaasha qaybaha dhammaantood taliyaasha ururada xil baa ka saaran inay la shaqeeyaan guddigaas tegi doona ee soo tirakoobka mar labaad soo duxin doona soona xilin kara soona xaqiijin kara xaaladda meesha ku sugan iyo xaaladda ciidanka waxaa laga rabaa inaan la shaqeysaan baa laydinka rabaa ood gacan ku siisaan ood soo dhoweysaan waxaan mar labaad ku buurinayaa dhammaan masraakiisha ciidanka xugga dalka Soomaaliyeed khaas ahaan taliyaasha qaybaha taliyaasha ololka taliyaasha ururada in arrintaas iska xil saartaan oo fulisaan saldhigga jiritaanka ciidanka xugga dalka Soomaaliyeed waa jiritaanka qarannimada Soomaaliyeed si qarannimada Soomaaliyeed aan u difaacno waxaan u baahanahay xil wuxuu naga saaran yahay inaan u diyaarino ciidan difaaca dalkan waana idinka ragga xilkaas uu saaran yahay waana ragga u dhaartana waa idinka idinka waxaa laydinka rabaa marka la timaadaan dowladdu markay qaybteeda ka timid dhammaystirtay ida idinkuna saraakiisha inaad qaybtiisa soo baxdaan waan aaminsanahay inaad ku filantihiin inaad kusoo bixi kartaan waxaan mar labaad idinku boorinayaa arrintaas sinay tahay inugu soo baxdaan oo aad u diyaarisaan ciidankii dalka difaaci lahaa waa aaminsanahay inaad kasoo baxaysaan waa idin salaamay asalaamu calaykum wasiirka warfaafinta dowladda soomaaliya ayaa maanta waajibaad shaqo oo la saxiixday agaasimo waaxdyada wasaaradda kaas oo qayb ka ah hirgelinta tubaha xukuumadda soomaaliya wariyaheena cabdullaahi maxamed amiin qorshe ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya waajibaadka shaqo ee laga saxiixay agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska waa halbeegyada ku jira tubaha ay wasaaraddu samaysatay kuwa oo kasoo farcamay tubaha guud ee ay leedahay xukuumadda waaxda shaqaalaha ee wasaaradda warfaafinta iyo guddiga goob shaqo labaduba waxaa la faray in ay shaqaalaha gaarsiiyaan fulinta halbeegyadan iyadoo agaasimo waaxid walbana waaxdiga la saxiixan doono tirada shaqaale ee waaxdiisa ka howlgasha shaqaalaha wasaaradda ayaa loo qeybiyey nuqullo ay ku qoran yihiin qodobada sheegaya tilmaamayaasha shaqo ee xubinta shaqaalaha ku waajibtay dowladda soomaaliya ayaa u soo jeesatay in habka shaqo gudashada hay-adeeda oo dhan ay noqdaan kuwa hufan wasiiraduna u kula xisaabtamayo ra-iisul wasaaraha dalka mudane xasan cali qeyre ninkii shaqada dowladda dowladdu dhaqdari waa ka dhammaantay marka walaalayaal aniguna 8 saacadood baa shaqayn doonaa idinkana si ama ka badan baa shaqayn anigu shaqo subaxnimo markaa tukado sidaan u shaqeeyo xafiiska ku imaadaa ayo hognaan koyo tobankaadi mana hogaan
وزيرك ورفافينتا دقن كي يد الحيسك محمد عبد حير ماريا أي حقي جين توبها يهل بيجيدو دوبا أي سنكوه ريماني من شرعي الشقالة ريتك يد دستورك كميل جارك أهل لغو دغمو ها هو فقسي هي دستورك اللفتي جيسا ما دستورك قدر كيسا لبعتني صدحاد يلا بعتني أفراد فرق ديسا أفراد يسيدو كالي حيرك الشقالة ريتك دولة قدر كيسا سديتني اللي حاد أي شيء هي إن شقالها لالا قالو هشيس سيدا أدونك أو نبا كدا عدا أدونك أو نبا مجرو قفكا وإن لالا قالو هشيس كو سابسان شقاديسا يو وقت كو شقادا سيوغري مسؤولية ديسا مركا شروع للدولة دانا وقت فايدوين ووين أي كهري دونا شقالها الدولة دا سيدا إن مساعدة أيمن أي شقيان إن عدي ساعدة ديري أه شقيسان يهلي دونتو قيمين قارا أبال مرينو كدلان دونا شقو أقودشادا لغو هشيي أفكاستو وسارة دان شوغا وحيالان دونا وقت عد وسديت ساعة وشقادة دولة قبطه إيه واجبات عد وقبطه هدو قبن وعينا قابب كردوان أو استبيع على أي أي لغلا حساب تمانية وهدو دم بيجا أو قلي ويهاي دم بعروس سود الدجي كرا إن شقادة وعيو قف كلا شقادة قبطه لك يعني مركا سلا حساب تنرما ورقتك قرن ووقت أيسن وي هل بيجيد أحد يقول الله صحيح يا يا له وقت يكون بالهودان أي وقت يكون دمادان تاسينا وحي سورة جلنيسا إن ناشا يكب حضو لليش اللي حريرت إن شقالها هي أدها الدولة دا أي كقابيان شقا دا الله إقمضي فرصدنا الله حلو هرمانين تا وزارة دا حكومة دودان وزارة دا ورفافين تا أيان نقونيسا وزارة دي يقوه الرئيسي يهوشان هير جلن تيدا كقولي ستي عبد الله محمود أمين عبد الله قرش ورباين دا قران كا مقال دا مقدشو wasiirka patroolka Soomaaliya ayaa dalka Holland kulan la xiriiray horumarinta iyo soo saarista shidaalka dalka waxa uu kula qaatay hay'ada caalamiga ah Abdullahi Maxamed Xuseen Taajiru ayaa warkaasi Holland inoo sadray kulankan oo ay soo qaban qaabisay jaaliyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankan Holland ayaa waxa lagu soo dhaweeyay wasiirka patroolka iyo macdanta dawladda federaalka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed oo booqasho shaqo ku joogay wadankan Holland kulan kan ayaa waxa ka hadlay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida ayadoo ay ku gubabiyeen wasiirka in dadka Soomaaliyeed sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo saaro patroolkooda si markaasi Soomaalida ay gaajada ugu baxdo wasiirka wasaaradda patroolka iyo macdanta dawladda Soomaaliya mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed oo kadib kulanka ka hadlay ayaa waxaasna uu sheegay in loo baahan yahay Soomaalida qurbo joogta inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalkooda isla markaasna ay wax taraan ummadooda waxaa sharaf inoo ah annagoo dhan inaan halkan ku soo dhaweyno wasiirka iyo wafdigiisa oo nagu soo booqday wadanka Holland in waxaan leenahay mudane wasiir adiga iyo wafdigaada ku soo dhawaada wadanka Holland dowladan maanta wadanka ka talinaysana ee idinku aad qayb ka tihiin aad iyo aad ayaan u taageersanahay intaysan imanna waan taageersanayn haddana waan taageersanahay waxaan kulli filayaa inaan wax badan aan meeshaan ka sheego maan soo istaagin anoo ah gudoomiyaha sportiska magaalada Dalxaaq ee ururka dhalinyarada kulli waxaan wax ka sugnahay waxa waa delegationka Soomaali loogu yimid wasiirka iyo gruubkiisa wixii maani aan baari inay naga siiyaan wadankeena waxaan rajaynayaa inaad tihiin sida badan dad diaspora ah anaga hadaan diaspora nahay oo jaaliidan deganahayna waxa aad caan ugu nahay oo nala ku yaqaana inaan isku duubanahay oo wax Soomaali kale dilay aysan dhexdeena oolin halkaani waxaan sharaf iyo ah inaan hortiin aan u soo istaagay inaan soo dhaweeyo wasiirka mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed iyo wafdi ballaaran uu hoggaaminayo waxaan leenahay walaalayaal soo dhawaada wasiirka oo sidoo kale sharaxaad ka bixinayay waxyaabihii oo halkan u yimid asagii wafdigiisa ayaa waxa uu yiri waxaan kaloon wadahadal la galnay laba shirkada waaweyn oo ku lahaa Soomaaliya heshiis hore u lahaa waqtigii 1988 heshiis la galay oo aan runtii ku qancinayna inay force majeure ay ku jireen dib uga soo noqdaan wadankan dib u eegaan muxuu ahaa maalgelintiisa ayaga laftooda meel fiican noo maraysa shaqo fiican aan ka qabanay waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala inta aanan duqoobin in Soomaaliya arki doono iyadoo ay heshiis sidaan
هذه الشركة الله لقى لها دي إلهي رادو وحنا رجينينا إن سيدا أولا سيد دقن أو أي كفير ستشبه دان كجرتو إن أولوشين زون أولوشين دون إن شاء الله الشركة لها عبدالله محمد حسين تجرو ورباهين تقرنكا مقالة ده هيك ودنكا نادلا قدوميها قبلك بنادر أيا مانتا واحا ودقح دقاي ودل لامي أهو اسكو حرتا دقبوين وأنا يادي اسكو اسكا علي كمين يجدك وشدها المقالة ده مقدشو عبدالله أحمد كلمية أيا وركاسي إنوفا فاينية ديبوليسكا وددان اسكو حرتا اسكو بار وحي اسكو اسكا إفك حالاني أيا قيبكا دادالة مامل قبلك بنادر أيو قجرو هرمارينتا مقالة عاسمة ده يديبوليسكا كابياشا دقالها وحنا دسمها وددان اي أهميد وين أولي دهي bulshada ku nool degmada warta nabada ee gobolka banaadir waxa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku xigeenada maamulka gobolka banaadir gudoomiyaha degmada warta nabada iyo injineer dhisaya wadadan wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo duqa magaalada muqdisho ayaana si wada jir ah u dhagax dhigay wadadan gudoomiyaha degmada warta nabada seene maxamuud warsame xabsi iyo injineer abdulkareem axmed shuuriye agaasimaha qorsheynta magaalada ayaa si isku mid ah u sheegay in wadadan ay helboolo u tahay bulshada ku nool degmada warta nabada sharaf weyn bay noo tahay shacabka degmada warta nabada aniga ku hadlaya iyo madaxdoodaba in aan maanta janiskan u helno arintana waa arinta dib u dhiska dalka ee madaxda qaranka ka wada go'an tahay sidii bilicdii iyo kala dambeyntii in nidaamkii dawladnimo dib loogu soo celin lahaa wadadan stadium road waa wada muhiim ah waa u jeedaan horumarka ka socda ee magaalada muqdisho gaar ahaan ay wadaan madaxda gobolka banaadir wadadan cabirkeedu waxa waa 1.2 km wadiskeedana waa 10 meter saddex leeyaro laami la saari doona islaas cala waxaanu ku dhamaan doonta muddo bil ah sidoo kale u jeedaan leerarkeedana waa hore u shaqeynay tana waxay ka mid tahay qayb ama horumar dib u dhiska ay ka wadaan gobolka banaadir gudoomiye ku xigeenka maamulka gobolka banaadir dhanka howlaha guud aadan sheekh cali fiidow ayaa sheegay in dardargelinta dib u soo celinta bilada caasimada ay qayb ka tahay dhismaha wadadan kamid tahay wadooyinkaanu dardargelinta maamulka gobolka banaadir iyo bilic soo celinta oo gobolka bilyahan uu ku waday oo gudoomiyaha gobolka uu horkacayo wadooyinka magaalada muqdisho oo burbursanaa iyo dib loo dhisaayo ayay ka mid tahay waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda wadooyinka sidaan oo kale ayadan u burbursan in la sameeyo magaalada muqdishona ay kusoo noqotay siday ahaa jirtay waayo hore iyo bersanaadkii ay kusoo noqotay quruxdeedii wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya xildhibaan qadiije maxamed diiriye ayaa ugu mahadcelisay maamulka gobolka banaadir dayactirka wadadan oo ad stadium muqdisho ayadoo sheegtay in loo baahan yahay in si wadajir loogu wada qayb qaato horumarinta caasimada muqdisho wadana gudoomiye aada iyo aada ayaan ugu faraxsanahay maalmaha dib u dhiska garoonka stadium muqdisho uu socdo in ay wadadan oo 1 kilometer iyo bar qiyaastii dayactirkeedana uu qayb ka yahay oo garoonka keliya uusan ahayn gudihiisa waxa la qurxinayo iyadoo gobolka banaadir horumarada uu ka samaynayo dhinaca wadooyinka nadaafadda iyo soo nooleynta waxyaabihii dadka soomaaliyeed rajadooda soo celinayay inta dalka gudihiisa ku nool iyo inta kale ee dibadaha ka fiirsanaysaba soomaaliya maanta waxaan ku jirnaa marxalad horumar iyo dib u dhis gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho injineer cabdiraxmaan cumar cismaan iriisow ayaa sheegay in maamulka gobolka banaadir ay ka go'an tahay dayactirka iyo dib u dhiska wadooyinka burbursan ee muhiim ku ah horumarka caasimada magaalada muqdisho muddo waxaan wadnay dib u dhiska caasimada wadadan waa wadadii sagaalaad oo laami ah ee caasimadan laga hirgeliyey muddo sanad iyo bar ah waa dareemi kartaan sida horumarka uu mar walba u socdo mar haddii dawladdii shacabka aan haysano madaxweynu farmaajana uu hormuud noogu yahay iyo ra-iisul wasaare khayre naga go-an horumar iyo dib u dhis iyo annagoo ka fikirna dalkan oo aan horumarka uu istaahilo la gaarsiiyo amaan cabdullaahi axmed kulmiye warbaahinta qaranka soomaaliyeed muqdisho ciidanka danab ee xoogga dalka soomaaliyeed ayaa maleeshiyaadka argagixisaday al-shabaab waxa ay ka qabsadeen ama ka saareen deegaano cusub oo ka tirsan gobolka shabeellada hoose wariyaheena maxamed xasan cali ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya deegaanka ceel saliini oo 20 kilomitr dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada markay xarunta gobolka shabeellaha hoose iskuna xira deegaanada dhanaane gandarshe lambar 6 iyo deegaano kale
ayaa marin muhiim u ahaa maleeshiyada al-shabaab iyagoo ka soo abaabuli jiray falalka argagixisnimo ee lagu gumaadayo dadka rayidka balse arrintaasi waxaa soo afjaray ciidamada danab ee xoogga dalka oo nabadiidka si xoog ugu hor istaagay in wadooyinkaasi u isticmaalaan si qaldan kana xoreeyey dadkii ku noolaa deegaankaas hore ay ugu barakaceen kadib markii ay ka biyo diideen in ay baadsiiyaan maleeshiyaadka gobolkoodu sii dhacayay al-shabaab taas beddelkeed maleeshiyada argagixisada al-shabaab waxay gubeen ceelbiyoodkii cabi jireen dadka deegaanka iyo guryihii ay ku hoyanayeen gaashaale cabdiraxmaan sheekh cumar jiniqaar taliyaha ururka afraad danab ee xoogga dalka oo ahaa sargaalkii hogaaminaya howlgalka ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka ay ku dadaali doonaan dib u howlgelinta ceelkii deegaanka ceel saliini ee gobolka shabeellada hoose waxaan qabanay ceel saliini oo ay ku ahayd main road ahayd ama maxaan tiraahday taliskooda guud ahaydhalkaas waxay ku sameeyeen dadka shacabka ah marka ay ka rabeen inay baad ka qaadaan hantidooda iyo maalkoodana ay si xooga u qaataan awood marka u sheegteen shacabka shacabkuna diiday in laga qaado hantida ay gacanta ku haysaan iyo lacagna ay ku bixiyaan inay shabaab wax siiyaan ama taageeraan waxay ka gubeen ceelka biyaha waxayna ku kalifeen dadka inay ka barakaciyaan deegaanka dhan dadka ceel saliini ku nool waxay u soo aroor tagaan maxaan ku rahday meesha la yidhaahdo lambar konton iyo degmooyin iyo tuulooyinka kale ku kale dhow marka insha allah waxaan qorsheynaynaa inaan si deg dega u keenno ceel biyood una samayno maxaan ku rahday nolol wanaagsan dadkayaga shacabka soomaaliyeed waana ku mahadsanyahay shacabka soomaaliyeed sida hagar la-aanta ah ee ay noo garab istaageen ulana diriireen dadkaas naflacaariga ah ee argagixisada ah insha allah deegaamada oo dhan oo howlgal ka socday toddobaadkan dhammaantoodna sida aan u tagnaan u joogayna haddii allah uga daraadalada wanaagsan muddo saddex bilood gudahooda maleeshiyada al-shabaab waxaa gacantooda ka baxay deegaano dhowr oo ka tirsan gobollada dalka ee howlgallada ay ka socdaan taasoo ka dhigan in la wiiqay awooddii isbadday maleeshiyada al-shabaab maxamed xasan cali idaacaddii t v-ga qaranka deegaanka ceel saliini gobolka shabeellada madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya ayaa kormeer waxa uu ku tegay degmada wallaweyn oo ka tirsan gobolka shabeellada hoose waxa uuna shacabka iyo maamulka degmada kala hadlay arrimo amniga ugu horeeyo wariyaheena cali cabdiqaadir cali ayaa qodob wareedkaasi inoo faahfaahinaya wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya mudan cabdulcasiis xasan maxamed lafta garin ayaa maanta gaaray degmada wallaweyn ee gobolka shabeellada hoose halkaasi ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliinta maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada madaxweyne lafta garen ayaa kulamo kala duwan wuxuu la qaatay maamulka degmada iyo shacabka ku dhaqan degmada wallaweyn ee gobolka shabeellada hoose isagoo u kuurgelaya xaaladda guud ee deegaankaasi amniga horumarinta adeegyada bulshada waxaana maamulka ay shacabka uu ka dhageystay warbixin la xiriirta xaaladda guud ee deegaankaasi sika dhawaab degmada wallaweyn haddii uun kuunka hadalay xaalada guud ee degmada wallaweyn aad iyo aad failanta dhinaca amniga iyo horumarkaba aad iyo aad iyo failana maamulka intii uun linin dhiibi may ku mid tahay meel haddaad fadhiido milahayni markii uun maamulka linin dhiibayo ku hor hoolkan shirarka ma jirni moora camal inta ood iyaa ka wareegsanaytii geega alxamdulilah derbi wiing oo deer ee musqulo le xarun le walwal gala yaa ku hirgeliin soolarada nalalka oo degmada yaa ku hirgeliin dhowr jeer dhallinyarada haddana dhaago sbortiska sanad walba qalab sbortis iyo insheen ahayna sidoo kale madaxweyne lafta gareen waxa uu muujiyey sida maamulkiisa ay uga go'an tahay horumarinta adeegyada bulshada joojinta dagaalka ka dhanka shabaab kadib kulamo uu la qaatay saraakiisha ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed iyo kuwa midowda afrika amisom ee ku sugan deegaanadaasi sharafay noo tahay inaan maanta soo booqanno degmada wallaweyn ee gobolka shabeellada hoose ee ka tirsan dowlad goboleedka koonfur galbeed waxaan u nimid inaan idin soo booqanno aan aragno waxaa qabtaan daruufihiinna dhibaatooyinka jiro reer wallaweyn waxay ku nool yihiin iyo waxay u baahan yihiin iyo waxay qabaan inaan aragno ayay ahayd waxaan u nimid waa ogtihiin maamulkan markii la sameeyey wafdigii ugu horreeyey oo lasoo diray ayaa idin soo gaaray ilaa iyo saddex wafdi baa idiin yimid oo wasiiro ah wafdi uu hogaaminaayo wasiirka waxbarashada uu guddoomiyaha gobolka la jiray
وزيركي وحكوري وحكوري وزيركي ورفافنتا وانت كفر اذا عدي كونفور قلبيت وحكروا يديني وزير امنيقا ودكدها مركي وقدم بيسينا ان شاء الله وهدنا انا مركة لايدين امت مركي وقدم بيسينا من نقندونتو مركي وريسينا من نقندونتو وحبادن بايدين امان دوننا وانا انكسو نقندوننا وحا انتاسو لنا عن امرينا وحاوه مهيمدة أي نول هذا الدقمدة ولا وين يصير عن أهربنا هنا عن حال كده وقالنه قبل كشباب الله ده هو سوى كم دي هاي دقنا ده كصعدان هو الجلدة كان كشباب وحنا مدعين اللفت الجرين وأمانة أيضا كحوق ذل قصوم على يد يكو أميسهم سدى نفته دوجه ريان إنا يدفع عن شعب كا على عبد القادر علي ضشوا وزارة قرشيتا دولة فدرال كصوماليا أيا وتشي كو أدن وريق اللباد قرشها هروبر ووريق اللباد قرشها سقلاد هروبريتا غرك مدشة كلية التي غارك مدها كان عستاد صوماليات حبيب أحمد علي أيا ففهمي أركاس كلن كان وضع تشيق أه أو أي وسارة قرشيان تي هرمرين تنقالها لي التي كان عستاد صوماليات أيا ديرة دلقو ساري وضع تشيق أدن وريق اللباد قرشها سقلاد هروبريتا غرنك صوماليا وحان قوب جوكا ها اقاسمها قود اي وسارادة قرشين تا قبرادة قريسة قرشها غان عصتادة صوماليات اي مسوليين كلي كغيب غلياشا كسعودي غان عصتادة صوماليات اي اركتك ديبتي قرشها هرمارين تقرنكا وحينا بداميين تسالوين اي كميدة هايين هانانكا شاقة ابوركيين لديري قليو غان عصيقا سي او دالك او غارو اسكو فلناشا دقالي هرمار agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta Soomaaliya mudane Asad Yuusuf Qanyare ayaa sheegay in ay ka wasaarad ahaan ka go'an tahay sidii ummada Soomaaliyeed looga qayb galin lahaa qorshaha horumarinta qaranka si uu u noqdo mid ay wada leeyihiin dadka Soomaaliyeed kulankan wuxuu ahaa kulan oo wareega labaad dagaalad sida aad u ogtiin wareega koowaad waxaan bilaawnay sanadkan bilaawgiisa anagu la tashanayna xubno aad iyo aad u badan oo kala duwan oo matala heer federaal iyo heer maamul goboleed maanta waxaa la kulanay rugta ganacsiga waa markii labaad aan la kulmeynay wareegii labaad waxaan ka wada hadalnay wareegii koowaad wixii ka soo baxay waxaan iska hubinay wixii ay noo sheegeen wareegii koowaad inaan ku soo darsanay nuqulka koowaad oo qorshaha horumarinta qaranka su'aalihii ugu badnaayeen ama talajeedintii ugu badnayd oo ugu weyneyd waxay ahayd kaabayaasha dhaqaalaha in laga shaqeeyo waxyaalaha ugu badan oo ganacsatada wadankeena la kulmaan waxaa ka mid ah inuu maaratay ay la tartami karin wadamada kale tusaale ahaan maanta waxaa la soo qaatay tusaale oo haduu ganacsato oo rabo inuu sameeyo musmaaro uu fiiriyay musmaarada haduu rabo wadankan inuu maaratay ka sameeyo dollar uu ku soo saaro oo ku keensana marka taas waxay ku cadeynaysaa maaranta arimo la xiriira kaabayaasha dhaqaalaha ay ka mid yihiin maaranta energy-ga ama electricity-ga korontada oo qaali ah jidadkii oo haleysan oo saacad badan ku qaadanayso inay meeshii loogu talagalay la geeyo iyo howlahaas ay u badneyd qorshahan sidii wareegi koowaad gobolada dhana wada aadnay wareegi koowaad wareegi labaadna saas ay noo qorsheysan sidii markii hore federaalkan ka bilaawnay haddana federaalkan ka bilaawnay marka labaad insha Allah waxaan ku talajirnaa اسبوع اساس عدا اسبوع عيسى كلاد ولهيرا ان ان غوبلاد عادنو او شنت غوبل بي ار اي ريجنال ادمنستريشن كن ان سي غوني ولا تشنو اسغنا ان شاء الله marka iyakana way ku jira mar walba ay waxay ka yihiin bo xubnaha ugu muhiimsan wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa horey waxa ay wada tashiga wareega labaad u la yeelatay hay'adaha dawladda Soomaaliya si loo dhageysto talooyinkooda ku aadan qorshaha horumarinta qaranka iyadoo dhinaca kale loo soo bandhigay ahmiyadda wareega koowaad oo ay ku jireen qodobo muhiim ah Xabiib Axmed Cali warbaahinta qaranka Muqdisho hawlgal wada jir ah oo iska kaashanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya booliska iyo Amisom ayaa waxay ka socdaan deegaan hoos yimaada degmada Baraawe ee gobolka Shabeelada Hoose howlgaladaas oo ka dhanaa milishiyadka argagixisada shabaab howlgalkan ayaa ka dhacay tuulooyinka Xarshaale Siida Baraan iyo Eel Abakar oo Baraawe ka tirsan sida uu sheegay gudoomiyaha gobolka Shabeelada Hoose Ibrahim Aadan Cali Najah waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo shacabka Soomaaliyeed iyo cid walba shaki gelinaysa Baraawe amnigeeda inuusan fiicnayn inay ogaadaan halka hadda aan joogno waxaan soo gaarnay saaka 7:00 subaxnimo howlgal qorsheysan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Amisom ay iska kaashanayaan maamulka gobolka degmadan ay ka yihiin meelihii nono sheegay
أما كواه عن بديت كأي مروا البابا شرقولا ده يقصو ملاجئ يين شعب كعاصمة كفرقل بسوماليا دقمة براوة أيام قصو مرني وقصو قرني سيدا دار كيسان نهل كان عدو بسوماليا مجوغان ومرا كعرين وحين الدليل وطاي عدو كان دار كيسان إن وربوك إن ولد دميه سمعنا العانة كل دميه شعب كسوماليا ميل والبا يجوغان وسان ديار وهاين إنه كوري ما ده إذا نقول كذلك الصوماليات قوة هم الصومي ما ملك هذا سكون دوبن وديار وهاين الدفاع عن شرفته كرامته جريتان ك أمضى الصوماليات ذلك الصوماليات وحن رواينا وهم بليه يسيبوا دهانا شعب كدقن هل كان إذا نقول ده أمني جاي ما ملك دق ماذا إذا ماذا هم الصومبا شغله وين أحسن إيكها يعني هل كان waxaan rabaa sidaas la mid ah inaan ku buraarujiyo inay joogteeyaan bartilmaameed siga ay bartilmaameed sanayaan kooxaha nabadiidka cadawga Soomaaliyeeda jiritaanka dalka iyo diinta ka soo horjeeda shaqalaha wasaaradda gashaadhiga dawladda Soomaaliya iyo ciidamada ka tirsan xogga dalka ayaa maanta waxa ay ka qayb galeen dhismaha tiyaatarka qaranka oo hadda heer gabagab ah ku dhaw أمينة حسين محمد أيها فافاينيس وحاسو عنا يا اسمها ديب لوغوتا يعتير يو حارونتا مرتدي مددال لدى تياتر كقرنكا وكميد آميلها تندكو دي دالكا وانا وجيقي لحادة برنامج كيس حلقان السيدبا حتى لوغو قيب قادنا يان عيدمود حوق دالكا وكقيب قاتل اسمها حارونتا مرتدي مددال لدى تياتر كقرنكا سري يقوتو آذن كالموي دقاني oo ah taliyaha amniga ciidanka xoogga dalka ee deegaanka Xamar ayaa ka warbixiyay shaqo soo gelista ciidamada waxa uu sheegay in ciidamadu ay ku teen waajibki saarnaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sido in ay wadaan oo ay ka shaqeeyaan oo wadanka dhisan oo meel walba wax ka qabtaan ayaa loo baahan yahay ayagoo shaqadoodu wato ayaa loo baahan yahay annagoo ma garanaysa ay furan ku jirno ayaa maantana waxaan ka shaqeynaynaa inaan qaranka Soomaaliyeed isxilqaan aan ka qayb qaadano oo na arkaysaan wanaagga iyo sharafta aan ugu qayb qaadanayno Ilaahay mahadii weeye dhalinyarada Soomaaliyeed maanta waxay u soo jeesatay in wadankeeda ay difaacaan in wadankeeda ay dhisaan dambeyn ayaa agaasimaha maamulka maaliyadda wasaaradda gaashaandhiga Soomaaliya Ciise Cali Cali waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka ay sii wadi doonaan ka shaqeynta dhismaha goobaha danta guud ee qaranka. Maanta waxay noo ahayd kaltankii lixaad laakiin wasaaradda gaashaandhiga ciidanka xoogga dalka 7 jeer ay soo galeen hal ayaan dheereyn wasaaradaha kareeto waxaan dayactir lagu sameeyay 3 meelood madxafka iyo tiyaatarka waxaan rajaynayaa meelaha dhiman in la sameeyo. markaan bilaabay meeshan waxay ahayd meel qashin qubka lagu daaday laakiin waad aragtay hadda in mutuleel la dhigay waa isku day fiican aan bilowno la sii wadi doono la doono waana ku najaxnay oo ku guuleysanay insha Allah waxaan rajaynayaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kasta ay joogeen magaalo kasta ay joogeen in sidaan oo kale u dayactiran u sameeyaan xarumaha dawladda Aamin Xaaji Xuseen Maxamed warbaahinta qaranka Soomaaliyeed Muqdisho qoysas deegaanadooda ay kasoo barakiciyeen maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab oo imbinka ku dhool magaalada Baydhabo ayaa waxa ay ka cabanayaan in aysan haysan adeegyada bulshada. Siraaji Sheekh Saaq ayaa warkaasi Baydhabo inoo soo diray. Kaamkan oo lagu magacaabo Iskari waxa uu ku yaalaa duleedka Koonfureed ee magaalada Baydhabo waxaana ku jira qoysas danyara oo kasoo barakacay deegaano dhowr ah hoos imaada Koonfur Galbeed. dadka degan kaamkan ma haystaan guryo ay ka galaan kuleelka cadceedda iyo dhaxanta habeenkii oo waxay ku nool yihiin guryo laga sameeyay cooshash adeegyada bulshada muhiimka waa sida waxbarashada iyo caafimaadkana warkooda badaa qoysaskan oo deegaanadoodii ugu soo barakacay dhibaatooyin ka soo wajahay dhanka nolosha oo ugu horeeyso caruurtooda si qasab ay ku askareynayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo weliba beerihii iyo xoolihii ay dhaqanayeen oo lacago baad ay ka qaadanayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa noloshaasi waxay ka doorbideen inay ku noolaadaan kaamamka ku yaala magaalada Baydhabo dawladda iyo heedaha samafalka midnama booqan meesha ay ku nool yihiin dadkan ka soo barakacay deegaanada kala duwan ee hoos imaada Koonfur Galbeed maadaama safarkoodu cusub yahay waxayna codsanayaan in laga caawiyo dhanka nolosha maadaama dhibaatooyin fara badan ay ku nool yihiin dad iyo duunyo iyo alba ka baahan ka baahanna
hatta jidka walaal ka moodni ba garaabi hanimoodi hatta kaamka iska rileeraan hoogna kaamka hatta walaalada noo lamaan geeb walneen ka garaameen walka jeefadaana maqamna wal aamana maqamna walaal gundidaani dhanka ku tamni walaalayaal wanti walneen qobada fadaana isaga xasan maxamed waa gudoomiyaha kaamka iska ru ay ku jiraan qoysaskan danyarta ay ka soo barakaci deegaanada kala duwan ee ku yaala koonfur galbeed waxa uu sheegay dadkan in deegaanadooda ay ugu soo barakaceen gumeysi ay ku hayaan maleeshiyaadka al shabaab wasaarado oo dawladda dhaha iyo koonfur galbeed ee wasaaradooyinka oo arrimaha gargaarka ka saabsan hay'ado samafalka noocyo shalgadiisan injowiid maysan ku codsadaan balaan iyo nay iyaal iyo arday waliba kuriile yaa ninkoon oo unib hordhaankii kaamlay hayne markun dadkii lamba oo qaraabadiis ama aruufadiis ay usoo gordaan yaa ka jiididi wal unin hata awoodan ee ardayda ka kabaan male arday waliba unib markii hor kaamlay hayne hatana dad usub arday waliba hanin koon isiin bedelay ma kortan halkaan sidii ay marka mayba odsadaan hadii ilaahay raali ka naqad wal ilaahay weelaynaa wal ilaahay weelna managada koran waa arday waliba tabar ee oo dadkaasi la ka taago kor hay'ado maamulka degmo gobol ma awelba ayn may badsan qodsadaan in dadkaasi walaagi tabartiga arday waliba hal iyo nahay ku dadkii ka tartanka fadaan siraj jeesa warbaahinta qaranka Soomaaliya baydhabo deegaanka docol oo ka tirsan gobolka mudug waxaa ka socda dadaallo lagu horumarinayo waxbarashada waxaana lagu qabtay kulan arintaas ku saabsan cabdirsaaq maxamed axmed ayaa wakaas inoo soo diray kulanka oo ahaa mid looga hadlaya horumarinta waxbarashada ubadka Soomaaliyeed isla markaana ay soo qaban qaabiyeen maamulka deegaanka docol ee gobolka mudug oo muddooyinkii u dambeeyay waday qorshayaal lagu dardargelinayo in wax la baro caruurta Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay deegaankaasi kulanka oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka deegaanka waxgaradka culimaadiinka waalidiin arday iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada iyadoo sidoo kalena abaalmarina lagu guddoonsiiyey dufcadii lixaad ee ka baxday dugsiga hoose dhexe ee deegaanka docol taas oo ah mid muujinaysa in waalidiintu ay xilligani u soo jeesteen in caruurtooda ay wax baraan la baranhayaan waxa weeye sidii dadka islaamka ah oo xumaantu ay ku imaanayso aan af aqoon loogu gargaari lahaa adigu sida u gargaarsan lahayd aduu sidaa iskaga difaaci lahay maanta shalta aan iskula jiraa kufriga islaamba maanta shalta aan iskula jiraa aad waxa iskaga difaaci lahay barashadu sidaa hadday noqoto oo difaacu aad u gasho oo adiga naftaada aad u gasho aakhira jabaanayn haya waxay ku saabsan tahay arday qalin jabinaysa oo ah ardaydii dufcadii lixaad oo halkan lagu qabta munaasabad lagu maamuusahayo ayagoo ugu baahayo shahaado ku qaadan doona haddii ilaahay raalli ka noqdo iyo dhiirigelin ka dambeysa ardayda kale oo jiilkooda ayagoona sanadkan soo geli doona lagu dhiirigelinayo ayaa halkan la soo yimid Sheikh Mukhtar Sheikh Cabdiraxmaan Sheikh Nuur gudoomiyaha deegaanka Docol oo isna kulanka ka hadlay ayaa sheegay in ay xoogga saari doonaan si xoojinta nidaamka waxbarashada maadiga oo xilliyo hore fikrada qaldan sida uu tilmaamay ay ka aaminsanaayeen bulshada deegaankaasi isagoo dhanka kalena ugu baaqay dadka waxbarta ee ka soo jeeda deegaankaasi inay deegaankooda dib ugu soo laabtaan waxbarashadooda ay uga faa'iideeyaan walaalahooda soo koraya waxbarashadiisa deegaanka uga faa'iideeyay wuxuu leeyahay nataayij gaar ah ama faa'iidooyin gaar ah oo aan lahayn dadka kaleete marka waxaan dirayaa ama baaqaan u dirayaa dhammaan ardayda ama heer jaamacadaha noqoto ama heer secondary waxaan leeyahay waxbarashadiina markii ay aad soo gabangabaysataan deegaanka dib ugu soo laabta intaa ka maqantiina isku daya jaanis kastoo aad heshaan inaad deegaanka uga faa'iideysaan Cabdirisaaq Maxamed Axmed warbaahinta qaranka Soomaaliya Gaalkacyo magaalada Ankara ee dalka Turkiga ayaa lagu qabtay kulan ku saabsan isdhexgalka Soomaalida iyo Turkida waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan labada dowladood wariyaheenna Axmed Cabdulqaadir Darwish ayaa warkaasi ino soo diray waxaa magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu magacdaray isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed iyo Turkida
iyadoo xidhiidh fac weyn uu ka dhexeeyo labada dal. Kulankan oo ay soo qabanqaabisay shirkadda Guuleed Real Estate oo qaabilsan guryaha iyo adeegyo kale, waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee Turkiga, xildhibaano ka socday labada dal, waxgarad, ganacsato, dhakhaatiir iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. ugu horreyn waxaa ka hadlay munaasibadda maamulaha shirkadda Guuleed Farxaan Maxamed Doore iyo xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. anagoo ku hadlaya magaca shirkadda Guuleed Real Estate qaybaheeda kala duwan ee dunida ku kala yaalla, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan marti gelinno oon gogol u dhigno kulan ay ujeeddadiisu tahay isdhexgalka iyo isfahamka walaalaha Turkiga iyo walaalaha Soomaaliyeed ee soo degay waddanka Turkiga, annagoo ka mid noqonay maalgashayaashii ugu horreeyey ee waddanka Turkiga yimaada, khaasatan magaalada Ankara ee guryo ka iibsada, kabacdina maalgelin kale ku sameeyey. aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay kulanka noocaana oo walaalaynta iyo isdhexgalka inaan sabab u noqonno. xiriirka dowladda Turkiga iyo Soomaaliya, dalka Turkiga iyo Soomaaliya, waa mid soo jireena 700 sano ka hor mid jiray weeye, mid ku salaysan caqiidada iyo islaamnimada weeye. dowlad ahaan labada dowladood waa isku xoogan yihiin. ciidamada Soomaaliya dhismahooda qayb weyn bay ka ciyaareen, dib u dhiska dalka qayb weyn bay ka ciyaareen. haddana intaas waxay ku sii dareen inay dadkii Soomaaliya dalkooda ku soo dhaweeyaan. danjiraha Soomaaliya ee dalka Turkiga, Jaamac Cabdullaahi Caydiid, oo munaasibadda soo xidhay ayaa ka hadlay xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga iyo waxyaabaha ay Soomaalidu ku soo kordhisay dalka Turkiga. labada shacab waxaa ka dhexeeya xidhiir qoto dheer oo taariikhiya, xidhiir military, xidhiir ganacsi, xidhiir caafimaad, xidhiir bulsho, xidhiir walaaltinimo. dhinac kasta waa laba dowladood oo walaala ah oo isku xidhan oo aan weligood kala fuqayn. soomaalida Turkiga timi waxay ku soo kordhisay Turkiga wax aad u fara badan oo wanaag ah. maalgelin bay keeneen, guryihii bay iibsadeen, shirkaday samaysteen, waxay soo kordhiyeen inay iskuulladii galaan oo luqaddii Turkiga bartaan. Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Daruush, magaalada Ankara. halka warkaasi aad kala socotaan daawadayaal, waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. markana warka dibadda, dalka Ethiopia ayaa laga jaray isgaarsiinta internetka xilli dowladdu ay la tacaalayso afgembiya fashilmay oo ka dhacay gobolka Amxarada. xaalad deganaansho la'aan ayaa ka jirta gobolka Amxarada ee dhinaca waqooyi ee caasimadda magaalada Addis Ababa, waxaana ciidamada federaalku la tacaalayaan inay amniga ku soo celiyaan sidii hore. taliyihii guud ee ciidamada Ethiopia ayaa lagu dilay magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia xilli uu doonayey in uu ka hortago iskudayga afgembi ee ka dhacay gobolka Amxarada. waxaana sidoo kale la dilay madaxii gobolka Amxarada Amjow Mekonen iyo taliyihiisii Eris Wasiye oo lagu weeraray xafiisyadooda. goorsii horeysay ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed, oo telefishinka kala hadlay shacabkiisa isagoo xidhan dharka ciidamada, ayaa xaqiijiyey dhimashada mas-uuliyiinta. waxa uuna codsaday in dowladdu lagu gacan siiyo xakamaynta khalaasaha gobolkaasi ka dhacay. safaaradda Mareykanka ayaa soo saartay digniin la xiriirta rasaas laga maqlay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia iyo rabshado ka dhacay daafaha magaalada Bahir Dar. Ethiopia oo ah federaal qowmiyado ku dhisan ayay kusoo laalaabteen rabshadaha dhinaca xukunka ku salaysan tan iyo sanadkii 2016. guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed caawa waa naga intaas. waad ku mahadsantihiin daawashada warkeenna meel kasta oo joogtaan. inta aanu warkiisa kale dib u kulmi doono, waa anigoo Yaxye Cali Faarax oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.